ayaad u imanaysa oo arkaysa oo dadkan caafimaadkooga eegaysa, wallaahi inaanay jirin. Biyaha ka soo rogmada buurtan iga dambaysa ayaa sabab u noqday in laga guuro guryaha halkani bay ka muuqdaa. Kadib markii halkii ay hore biyuhu u mari jireen laga dhisay guri cusub, dadweynaha ku dhaqan xaafadda Ayaxtu ee xaafadda Falluuje ee degmada Axmed Dhagax oo telefishinka Star xaaladooda u kuurgalay ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay sheegeen in ay bixisay amarka lagu dhisay gurigan biyaha xidhay. Xanuunada halkan ka dilaacay iyo siday dowladda hoose wax u qaribtay ee balaanka aan ku jirin, balaankaarka meesha aan ku jirin ayaan ka hadlayaa. Wax weeyaan waddadii waa la dhisay, labada wadda halkii ay isku koriskareynayeen ee biyahani ay marayeen way dhisan tahay. Waa taas oo waad arkaysaan, biyihii way jifan, hal mitir ayay hoos u qodan tahay. Guryaha sidaa laydiin sheegay waa laga qaxay, biyuhu waa kuwaas oo way jeedhayaan. Waad arkaysaan xanuunaa ka dhashay, dad baa dhakhtarka la geeyey, dad baa ka yaacay, cidana cid wax u qabanaysaa ma jirto. Dowlad hoosaa la tegey, waax baa la tegey, waxa la tegey, howlaha guud baa la tegey, mid walba waa la soo maray. Saddex sannadood bay arrintaasi socotay. Dowlad u imanaysa oo arkaysa oo dadkan caafimaadkooga eegaysa, wallaahi inaanay jirin. Dee waa idinka arkaya xanuunada taagano inay dadka halligaana waanu ka baqayno. Sakada iminka labadaa guryo qura ayaa lagaga jiraa, inta kaleba biyo looga qaxay. Tan aad arkaysaana weeyaan waddada xidhan, tan waad arkaysaan dhan walba waynu ka wada xidhannahay. Dhalaartii ugu horreysa seeska marayay waxaanu hortagnay maayarka caasimadda oo saxeexii una soo siiyey ilaa howlihii guud waanu haynaa, laakiin cid fulinaysa ma hayno. wax noo qabto meesha wax nagala qabtana dowlad, haddii dowlad maanaan arag ilaa madaxweynaha halkan waanu kala hadalay oo waxaanu kala hadalay guddidan nabadgelyadu way ka hadleen oo guddida maaratay waaxdu way ka hadleen. Cid islaanimo xitaa u gurmanaysa oo waxay sameeyeen inay dib u saxaan isku dayaysa ma jirto. Dhibaatadana haysatana maayarka ka horseeda oo alla ilaa xogayaha fulinta iyo howlaha guud baaba naga yar joojinayay. Maayarkun baa waxaan wado oo waddadaas iminka oo wada laydiyey. Dhaartii ugu dambaysayna waxaan ka qabanayaa ma jirtunay. Haddaba inta madaxweynaha qaranka hadday tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday dowlad hoose tahayba waa karoorahi baanu ka baqaynaa ehla nooga soo gurmadaanu leenahay. Madaxweynaheega sharafta leh indhaha inuu naga qarsado maaha, indhaha inuu naga qarsado maaha. Annaga oo ku nool xaafadda Daafuur shaqsi ahaan uma hadlayno, dhammaan dadka ku nooli waa maati iyo dad aan hanti aan haysan. Lambar wan guryaha laga qaxay ee waddada isgaadhsiisa ilaa Sheekh Cumar ilaa magaaladii Laamidii taliska guud ee ciidanka. Lambar wan waxaan u baahanahay in hoos la noo eego waddada iyo biyaha iyo maatada ku nool, in lanoo soo gurmado. Lambaron biyaha lanaga basriyo, guryihiina galay cudurna ka dhalanayo. Jaarka muddo yartaa loo sitaamisa hunguri baa horta loo sitaa. Mas-uuliyadda waxaa loo qaadaa hunguri baa loo qaadaa, mise waxaa loo qaadaa dan yarta iyo shacabka iyo dalka. Mudane madaxweyne, marka hore waan ku salaamayaa, aad baanad u mahadsan tahay. Mar horena waan kaala hadlay Muuse Biixi, mar labaadna waan kaala hadlayaaye dan yar baan ahaye. Mudane madaxweyne, dhulkani dee waa dhulkaad u dhimatay, dhiiggaaga u soo hortay, nasiibkaana ku siiyey kursiga. Dhiiggaagii baa ku daatay, rag badan baa ku maqan. Dee waxaan u soo halgamaynay, u soo rooraynay, habeen iyo maalinba u guura bahalaynaynay. Yaa waxay ahayd, maxay ahayd cadaalad? Haddaba ma cadaalad baa jirta marka kaa laygu gooyey ee halkaas meel aan ka baxayna lahayn? Haysta xafiis wal oon tagayba la saxayna meesha wada tahay. Biyihiina sidaa igu xidhan yihiin, mawaadilad miyaanan ahayn? Malaaji baan ahayo, mawaadilad ma himiya? Xariirkoos ar telefishinka madaxa banaan Star TV Hargeysa.